سي ما أركيس بيرة وحسو ساري جري تاريخ ما أركيس ده سي أطلع بابور تي جي إم سي هذا بروجكت جي مرايكن كا سومالي أي لقى شيء أردن ماشي لقيه عقفي هذا ماشي لقيه كامبين ريسكا جوية مسجدة يقليد يلوسكا تجابوين كأبورك أردن بلقى سو ساري جري ماشي هو يلا بيرة هي أحد سيدي دي تمانك قبلنا هداي تاي سولي سناك هداي تاي وقوي قلبات أوضل هداي تاي باري نوغال مدوك قلقدود ماركي سجبوينك بنادر هيران شابه اللغة دحي لمان مدحنا وحالوسو ديرجري بونكاي بالوسو ديرجري ماركا سيدي سي أوغيد وحان ربائنا وكسو قبا قبايو مدحويناها الدولة دا ميلان أبدا عسيس لفتا قرير ماركا جوابت إساقا اللغة فرديها هدو سمي واينا waxaan rajaynayaa way saameyn doonta siyaasiyan way u saameyn doonta waxay ku saameynaysa yaani adiga waxay dhihi doonaan dadkaasi qabiilkaaga anaga nama qabsan karo wiil adiga aad adeer u tahay inuu soo baxo macnihi beeran raba hadii loo diidana 17 tignika inuu soo kaxaysto naguma gumaadi karo wakaweena adiga ay dhihi karaan lafta gareen nafsadiisa dhulkaasi uu yaqaan maxay yeleey isagoo beerleey meesha uu mari jiray walaalkiis walaalkiisa hadda nool oo idaawanaya macnaa dhulkaasi markuu beerahooda u socdaan beerahooda ay falanayaan boonkay way mari jireen meel qarsoomaysa ma ahan marka baydhabo maanta dagaalka sidaas uu uga dhacay aniga maanta waxa la ii sheegay in dagaal isdhaafa uu dhacay oo dadka deegaanka iyo dawladdu ay dagaal iskala hor yimaadeen maanta maran ka hadlay dagaal aan dhacayaan dhahay لكن فاهم بحلا ما هايو وان رادين دونا لكن دقال كمركان بارني دقال لبقي سود اه وحبادا مجرين لكن دقال قعان اه او قل اي ماركيس بلاوي اي توريو اي لشيكو اها معني ويل كان زكريال لي هاي او لول كان واقوصنا ويري لشيكيال ايو وطيبالي مركي كوباد لبا عبد بلامي امسدح dadka deegaanka markaa way soo baxeen beerteena maya dhagaxaan ay tuureen dagaal waa iyadaba laakiin dagaalku uu kala duwan yahay dagaal gacanta oo macnaheedu dhagaxa iyo dagaal dhishiika ah laba waay markay ugu dambeysana waa laga tanbadiyaa la yiri oo ma arkayse dadka deegaanka markaasi way soo habar wacdeen dhagaxaan badan bay bilaabeen markaas marka 17 13 ilaa 17 tagnaka ah oo state ka u leeyahay loo dalbaday baa la yiri dadka deegaanka marka dhacdadaasi waxaan rajaynaynaa qofkii qof dilaa in la dilo waay afinta iyo markayse kala qaadashada magta dadka deegaanka ay ka falanta laakiin baydhabo waxa yeelay sharci ah qofkii qof dilaa in la dilo ayaan dhaweeyd madaxweynaha lafta galan uu ku maatsan yahay wuxuu dilay wiil uu adeer u yahay uu baxay qof uu soo dilay wiilkaasi askariya isagana waa la soo qabtay lafta gareena la wacay ma askari ma haynin mootobajaad saaran oo shacab ah wiil macnaheedu hooyadiisu ay reer xudur tahay aabihiisana markay sareer bay dhabay yahay buu ahaa ilaahay amarkiisi madaxweyne lafta gareen oo turkiga markaas ka yimaaday wiilkii oo lahaayay maxaa la yeelay la leeyahay qabrigiisa hadda hal qodo yiri qabrigiisa hadda hal qodo subaxiina lagu rido isagoo meeshi taagan karfantiisa loo keenay habeenimo cashadiisa loo keenay qabrigiisana habeenimo la soo qoday lafta garan adeer uu ahaa subaxiina godkiisa lagu riday cashadii uu cuni waay waa cadaalad ilaahay cadaaladu jecel yahay cadaalada daa samaysid waa waareysa hadii laakiin cadaalad aadan samaynin cadaalad dara aad samaysid waa dagaysa xaqiiq waa si kasto aad u xog badan tahay marka cadaalada ayaan rajaynayaa madaxweyne lafta garan inuu hadda xukunka meeshan ku soo gaaray hadda marka waxaa ku hor yaala 10 adag 10 kaas waa maxay ninkan fidnadu waxa weeye balaayada af la qabtay leedahay daba lab qabta male hal qof baa baxay ma arkayse tuuti dawladdu adeegsaday warbixin qaldan dawladda hasiyo ama yusasiinin waxa weeye uu gardarnaa waa inaad dhigi kartaa walaalkaaga hadduu gardaray waa gardaran tahay runtu waa sidaas ilaahay run baa lagu caabudaa zakariye ninka la leeyahay waa uu gardarnaa maanta ma arkayse macnaheedu magacyo kala duwan la ii sheegay waa diiday ilaa aan soo xaqiijiyo qaar waxay dhayn meeday nimay dhahaan qaar waxas ma jiraan ana keen qofka dilay because shan warbixin aan hayay magaca
قفك معني ده هاي هبلوا هبلوا متجر تان ده قفك قفك الدليوان أوجه هاي ما يعيش شك لح قفوت كل لحات صدح جر مركو قلبي شن أن كحقيقي أيه سو قد بيه زكريا ويل كأي دهان هذا زكريا يتاعن تاعي وربعين قلدن هكل الدولة ضد كاسي إذا ما الدولة هوتو أما يوسن ودين ما أنا لمرن هبابين كركيس كان صوت تاعي هدي لا إسكت ضيع ولا يرادو ضد كديعن كاسي أيه الدولة ده صور راي وكذائب إعدال الدرواي ما ويرين ضد كاسي وضد بيرلي أو وحصو صار له بدر كل عنو صو صارة وحما ويران deegan dadawna ma aadin iyaga deegankooda loogu tagay taasna waxa dalil u ah war dawladda ciidanka ee hadda qoratay ayaaba iyaga dhul siiyay oo dajiyay madaxtooyadana madaxweyne lafta gareen waati ayaan dhawayd uu ku casuumay ay ku sheekaysteen muqaalkan soo dhignay kacdoonkii kadib marka ma dhici karayso qof ku soo dhaweeyay ayaa isoo weeraray doesn't function ma shaqeynayso أوكي شباب النقدين شباب ما بقى همبا ما ملكي كتير سيين شعب واي لحكومه عشور با لغا قاطع دي بيرهي فشان بدر كي سو سارانا مغالاد لغا عنا وددك اللي باهن يهي تهينا إن لديري قليو أو لمال قليو سومد إيا تاريخ لنا مدو ميسو سورة قلنا من نقون كاريسو ددك عاسي سيدا ددك عادي ديقلي مرفلي قف قف بيرتيسي أما دولك إسكا قادن كرا أنجرين ما لغا قادن كاري دونو ما ندحيسو والله إسكو بابا آيه مركا وقدن بيسانا دول نيكيسا أوهر آيه This is it دقال كي كور لأيدي لها أمبا قداء لوسو علين ستاسي آنا يودعين مركا لوغا باقصدو يعني سور آه لابا بيالوت با إسدقا شينا أن ماشي اللو كينين ورميسانا هاي أبدعسي سلفتا قران بيشي سيميل أي كوكولانتي oo ku heshiisay inay weerar ku qaado beesha professor Jawari ay baabiiso dhulka ay ka rarto aniga ma ogi ma garanayo mana dhici karto inay meel intay isugu yimaadaan ay dhahan Jawari iyo Fuusiye iyo Bushaare Gaabe iyo Dr. Go iyo yaani ma arkaysay macnaheeda beeshan aan tirtirno meel ay heshiis ku wada gaari karaan ay ogolaan karaan ma ogi because dad la sheeyo laakiin waxaan rabaa hadana فصص يترر بيالان كرتا هدي مجرمك لباتضا أبورا دولادا وسقينا ومدنا الدولبنا مقع استعمالا الدولادا أما هدي لدونا مقع قبيلك استعمالا هدي الدولادا سيدي تن عجين أوكلا آن وقال لحسيبين عدالدنا انت الله هركينا ضدك آن لقاكن عين قفك قفك الدلي واكن توغشو رعا لسينين مركا وقدن بيسا Somali fasaskii lagu yiqeynay ayay dhali doontaa waxa ka digayna marka arrinkaasi kiiskan in badan baan macnahe baarnay 38 qofood ayaa ila soo xiriir dhimaanta aniga dadku waxaad u maleysaa inaysan hadli karin 38 daas qofoodna anigu kama karaama badni oo iska soo horjeeda laakiin waxay noo soo raadiyeen runbay nagu tabaan iyo inaan u cadli sameyno carabkeena dadka maanta jira carabkooda xataa uma cadli sameyn karaan laba shilin hadii la siiyo meeshii labada shilin la siiyo okay walaalkood hadii wax loo geysto ama uu wax geysto gar iyo gardaro walaalkiisu la jiraa gar iyo gardaro walaalkaaga inaan la jirtid ma walaalkaaga haduu gar daran yahayna waa inaad dhahdaa waa gar daran tahay haduu gar leeyahayna waa inaad tiraahdaa gar buu leeyahay sidaas ayaa macnaheeda cadliga saxaafada u tilmaamaya marka dadkaasi 38 qofood oo waayeel kale nooc walba leh ماركيس الصوت إنه سو راديين محيطه عدالة بين وجود تبايان عدل العدل العدل كمان التنازل دونه إن العدالة دشجنه أنت كران كأنه يهدينا أكريم نقونين ماركيس أوجد أرنتا هذا مجال هذا بين دب تالا واتاس ما أنت ماركيس دوب بيجلين دتك وماركيس معني قبر بي دول جوجين دتك ديجانك سيد الله شجعي ماركيس قليه ماشي تجينا يجنا معني بيرتين ما قادنين هذا ما فهم إيسا ضلنا ويسود الدلين ويسود عوين وين صار نقدين مركا سياسة ده كجر تاني وفهم وعي معني هذي حتى ضدك أي أجين دولة إن يسوي ويرى ريسو ويدير جروب لها يعني somehow ده قالك أنت وكوين أنا لها سيدان أجه because ضدك هسوي هو بيسيهين ضد عود اللي سك قادن كرمان سومالي يردن بمانته هو بيسن
dad macnaheey madax looga istaagaayo oo marka inta mar la haymaan dadkaas laakiin yaani waa dad hubaysan beeri iyagoo jira loo tagay saasa la yeelay somahan okay maxay ku dhamaan doonta marka waxay ku dhamaanaysa qofkaasi in la soo qabto zakariye ayaa la yiraahdaa waa askari ka tirsan ee state ka control buu joogaa waa la yaqaan in cadaalada la marsiyo la toogto oo waliba dadka hortooda cadaalada maxkamada ay mariso sidaan arkaynay hadii sidaasi la yeeli waayo natiijo xumo ay dhali doontaa bay dhaba ma qurxoonaanayso waxaan intaasii aan ku daraaya bal waa la baxay ninkan uu baxay dhul dado aan rabaa uu yiri uu qabsaday haddana dhishiikayaal u dalbaday dadna uu ka laaymanayo ku laaymanayo joogo maxaa laga dheefay aniga ina ma ogtaa aniga consequence-gan fiiriya waxaan fiiriya ninkan ma duulan tagay ha muxuu u baxay beer beerta dad iska leeyin uu qaato muraba beertii ma qaatay beertii ma qaatay waa maya weeyahay beertii ma qaadanin dadna uu soo dildilay dowladdii magaceedu wasaqeeyey arintii cirka isku sii shareeraysaa dad baa macnihii caawa wax duugaya dhaawacyaa yaalla maxay tahay marka natiijada laga gaaray ani inaan fahmaan rabaa consequence-ga meesha waxa ku jira ma siyaasad kalaa meesha soo dhex gashay macnihii in state-ka iyo dadka deegaankan dhiiggooda macnihii kursiga lagu fuulo miyaa la rabaa way dhici kartaa dee ogow dad raba in lafta gareen ay meesha ka saaraanna in isla ciidanka lafta gareen ay isticmaalaan xaggee laga geli karaa dadka deegaankan ha la laayo ha kacaano qabiilkao dhan ha dagaalamo markaas kadib way dhici kartaa baasha way madaxya badan tahay marka madaxweyne lafta gareen waxaan rabnaa haddii waxaan adiga ah wax ka og tahayna inaad caddaysid ayaan dhaweyd dhacdaa ka dhacday diinsoor guddoomiye ka mid ah diinsoor ayaa la dilay madaxweynaha isagaa dhoofay iyo dowladdiisii iyo odayaasha wuu soo maslaxay wuu dejiyey wuxuuna tilmaamay in siyaasad macnihii dad mucaarad kuwa maamulkiisii ay ka dambeeyeen waana xaqiiq waan ogeyn dhacdadan marka boonkaay ciidankan baxaaya beer dadaan rabnaa dhahaaya madaxweyne maadaa la og waa qodob haddaad la og tahay lama daweyn karo qof soo jeeda lama toosin karaa qof hurdaa la toosin karaa kow haddii siyaasad la rabo in state-kaaga iyo dadka deegaanka degan qabiil weyn waay laysiikiin hor keeno hadday tahayna adaa lagaa rabaa inaad baartid sida diinsoor aad uga degtay waa hadday muhiim yihiin waay dadkan dadka diinsoor iyo dadkan waa isku mid waa dad digli mirif la ah adaa madaxweyne u ah waa inaad boonkaay dhex tagtaa adiga sida diinsoor aad